برمان كفدر على كسومالي موليد جهاد او قدبت كجيدين جي كولن كي ما انتها الى بدا قليه اي برمان كفدر على كسومالي يكو يشين مقالة مقدشو ايا وحا او شيغي ان عيدا مدى كينيا اي امسوم قيبتا كاه يكو ان كو جرين باه اي سيد جوك تاه او دباتايان داد كسوماليات اي كونو القبل كجدو سيدو كلا قدومي كو حيغين كايا شيغي ان مالميه لا سودا في اي عيدا مدى كينيا اي قد كو ريدين داد سوماليات او اي كو دلين gado halka kuwa kalena aan nolol iyo geeri toona loo heen soo noqnoqotay oo marar badan laga hadlay laakiin nasiib darro ayna ciidamada Kenya ee xuduuda aan la wadaagno Kenya kuwa AMISOM han noqoto kuwa aan AMISOM ka tirsaneen han noqoto inay falal dil dhac kufsi iyo burburin hantiyad ay ku hayaan shacabka dega xuduuda Jubaland gaar ahaan gobolka Gedo dhacdadii u dambeysay waa 22 bishan ilaa iyo 22 in dad shacab ah inta la qafaasho la xasuuqo wax sabab ay jirin boholo lagu rido meedkoodii la diido qaar ka mid ah inta la soo helay ay maanta yaalaan barxadda Ceelwa arintaas waxaan u jeedinayaa dawladda aan dariskana waa arrin aan ku fiicnayn bini'aadamnimada darisnimada wada noolaanshaha waxayna keeni kartaa fal la mid ah falalkaas oo kale inay ku kacaan dad aan ka amar qaadanin oo shacab ah dowlad xanuunkii waa batay adkaysi la'aan baa soo korortay maanta mudaaharaadyo ayaa isqabsaday Jubaland oo dhan gaar ahaan gobolka Gedo arrintaas waxaan uga digaynaa dowladda Kenya inay dhowrto ilaaliso darisnimada labada dowladood. Waxaa sidoo kale tacdiyada ay ciidamada Kenya ay ka geysanayaan gobolka Gedo ka hadlay Xildhibaan Cabdi Cali oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhacdada xanuunka lahaa waxay tahay maalin dhaweyd 4 qof oo iska reer baadiyaha meel la yiraahdo Yado oo degmada Ceelwa 20 kilometir u jirta inay inta yimaadeen soo galeen niman afduuban oo ciidanka Kenya ka tirsan ay wateen kii ugu horeeyay wadada ay ku dileen saddexdii kalena hadda laga soo wariyay inay dileen afartoodii shalay ilaa xalay diyaaradaha duqeynaya xoolo iyo dadba dhimasho iyo dhaawacba waa jirta cilladda jirta waxay tahay baarlamaanka dhowr jeer aan ka codsanay inuu qaraar ka soo saaro wasiirka arrimaha dibadda oo ee codka dowladdan dibadda marka la joogo ku hadli karo in loo keeno halkan ma suuragelin waxaana qabaa waa fashil meesha ka yim dadkan waa dhibaataysan yihiin waa la laynayaa ciidanka Kenya aniga Xildhibaan Jabiil oo degmadan laga soo doortay hadda ka hor aan tagnay indhaheena ku soo aragnay ciidanka AMISOM oo lacagta ku qaata AMISOM oo degan meesha xoogaa yara magaalada ka degan dhinaca kale Kenya degay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in ay jawaab degdeg ka bixiyaan isla markaasina ay warqad u qori doonaan xukuumadda dhacdadan ka dhacday gobolka Gedo waa arrin u baahan maaritaan in lagu sameeyo waa arrin u baahan diblomaasiyad u baahan waa muhiim labada shacab inay ku wada noolaadaan nabad waxaan u baahannahay haddii alla idmo warqadan u qori doonaa xukuumadda khaasatan ayadaa u qori doonto wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo ciday u darsanaysa ayadaa taqaan laakiin waxaan sugaynaa jawaab bilamire Hon Cable TV.